Soomaaliya marka aynu nimaadno dhibaatooyin badan ayaa ka jira kubadda cagta ama guud ahaan sportska waddanka. Dowladihii isaga kala dambeeyana waxaad moodaa inay runtii waqti badan aysan gelin baa lagu eedeeyaa ama lagu dhaliilaa markay noqoto sida waddanka uu muhiim ugu yahay jihaynta dhalinyarada, maadaama la yidhaahdo Soomaaliya 75% waa dhalinyaro, cududda, caqliga iyo caafimaadkuba iyaga ayuu xaggooda jiraa. Sidaas aawadeed waxaa la aaminsan yahay inay muhiimad gaara leedahay hadba sida dowladda timaado u jihaysa dhalinyarada ayuu u ekaanayaa guud ahaan qaabka mustaqbalka ee dowladnimada waddanka Soomaaliya. Soomaaliya hadda dabcan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa loo dhiibay wiil dhalinyaro ah oo markii la magacaabay guud ahaan siyaabooyin kala duwan loogu hambalyay. Wax kale ma ahan booska loo dhiibay bulshada uu matalo iyo mujtamaca dadka heerka ay ka gaarsiisan yihiin ayaa isku dhigmay oo isqaatay. Sidaas awadeed waxaa loo arkay inuu yahay nin ugu yaraan dareemi kara baahida dhalinyarada, nin fahmi kara waxa dhalinyaradu ay u baahan tahay oo madadaalada soo galaya. Dhowaan waxaynu daawannay oo aynu baraha bulshada ku aragnay ciyaar u dhexaysay dabcan xulalka da'doodu ay ka yar tahay 17 sano jirada ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Weliba inta ay ciyaaruhu ay socdeen wacdaro kala duwan ayay dhigeen oo guulo wax ku oola ayay runtii soo hoyeen. Kulankoodii ugu dambeeyey hal iyo waxba ayay uga badiyeen Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxaa ku qaabilay oo ku soo dhaweysay xildhibaan Gobsan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadeedu ay tahay Soomaaliland balse caadiyan xamar lagu doorto duruufo siyaasiya oo jira awgood. Xamar aynu tagno wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Barre Maxamed oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa guud ahaan hambalyo la wadaagay xulka iyo guusha ay u soo hoyeen dalkooda, waxaana uu sheegay in dowladda gaar ahaan wasaaraddu ay leedahay istaraatiijiyooyin cad oo ku wajahan horumarinta xirfadaha kala duwan ee kubadda, sidoo kalena dowladdu ay waqti badan gelin doonto sidii runtii wax badan looga bedeli lahaa baahiyaha iyo dhibaatooyinka hadda la aaminsan yahay inay ku xeeran tahay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim, waxa waaye caawa fiidkan waxaan halkan uga hambalyeynaynaa xulkeena qaranka Soomaaliyeed ee under 17 ama 17 jirada iyo mataqaanaa uga qeybgalayay kubadda cagta ciyaaraha wadamada bartamaha iyo geeska Africa CECAF, taasoo ay natiijo ka keeneen kulankoodii ugu horreeyay galabta ay la ciyaareen kooxdii martigelinaysay dalka Ethiopia meesha ciyaarta lagu qabanayay Addis Ababa. Kooxdaasoo ahayd kooxda martigelinaysay oo ay natiijo fiican ka keeneen, taasoo ay uga adkaadeen hal iyo eber. Waxaan dhihi karnaa waa guul taariikhi ah, waa guul aad ay ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan dal iyo dibad. Xulkaas qarankaana waxaan leenahay shaqo fiican aad qabateen, waxaan idiin rajeyneynaa natiijooyin intaas ka fiican hadduu la yiraahdo kana badan, sidoo kale inaad noo soo hoydaan guusha ama aada noqotaan championka idinkoo koobka sidana insha allah idinku soo dhaweyno garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaan fursadan jeclaan lahaa inaan aada uga mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo iyaguna lahaa door aada muhiim u leh oo aada kaalin xoog leh ka qaatay in xulkaas qaranka matalayay oo xulka ah oo ay kasoo xuleen gobollada dalka Soomaaliya ay maanta nooga qayb galaan ciyaarahaas naguna matalaan guud ahaan qaranka Soomaaliya, natiijo fiicanna nooga keenay ilmahaas. Marka waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hambalyo khaas iyaduna aan leeyahay macalinkii ama tababarihii xulka qaranka 17 jirada macalin Nuur Amiin oo isaguna ahaa maskaxdii iyo hormuudkii guusha galabta ay ka gaareen xulkeena qaranka Soomaaliya dhigooda dalka Ethiopia oo koobka martigelinaya. Waxaan leenahay guud ahaan ayagoo isku duuban intii dhalinyaradaas juhdi gelisay soo xareyntooda, isu keenistooda, tababarkooda, abaabulkooda iyo dhammaan ka qayb qaadashadooda, in alaal intii juhdi gelisay ama waqti gelisay, waxaan leenahay ayaguna aad aad u mahadsan tihiin. Waa wax dhammaan guushaasi ay u soo hoyeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibad. Insha allah waxaan rajeyneynaa xulka qaranka oo koobka gacmaha ku siidana inaan garoonka uga hortagno aan soo dhaweyno dhowaan, wayna dhici doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
ولی واحد داوونیسان داوودیال برنامش کار روی سو بن قیبیه دنبه برنامش که یانو سل سوگارنه و فن برنامش کسی تو سساکن که ماریه مقاله در نیروی عاصمه دادل که کینیا این مکان سومالن. اگر سمع گود وزارت دهوان که مرکز اندیها اگر سمع گود وزارت دهوله گود آیا کور رمی گو آمکسوب های شرکت گود دیگر نشقدین تا قرن که کاو کدای مقاله در هرگیسای عاصمه دادل سومالن و هن هذل دی اگر سمع کمی ده. من توای تاریخ تو تای آفرتی بیشی تو ناد لب دکمه لبی لاتن و حالا که خصوص سری نشیر صحافده خصوص ابشن قوامدی که صبح هشیر کی گودی دن نقش دین تقرن که ی گودی دفنند سیاست دمام مکارل که کلان کن و آها کلان کت دباد ی گودی دیالاتو و حال که شرک که وسیر ده ولی گودول که ی گرویند که قبضمی شرای و دیشین گودی دن نقش دین تقرن که ی گودی دفنند سیاست دمام مکارل که شرک ما حقوق چو که آها دمان حبناه گودی دن نقش دین تقرن که ی گودی دفنند سیاست دمام مکارل که او هوگامینیو کدومیه ها لباد کدیا هنر و سیر که وسیر دوله گود دل که یگوریانتا مدن عبدالله ابوکر اسمان داد یه فلانگین در کدی کدیو دو حساس سارن قطبان هاست که حسن کو کدیو دو حیقامیسی این لصی و دو حیراد سارنید قرشین تا بیرها یه بیحنت دل که مقالوین که آن قرش مقالید ماستر بلان لهاین اکلاه هرگیسا بربره یه برعه إلا أنت وسيرة دهولها كل دول كي يجريان تسمين سو قرش مجالد صدح ذا مجالي ووين لبا جدد واحد قامسيين ما يرك عاصمة هرجيسة هور كانوا جدد نقشين تقارن كا ما بس كي بيرها دولة هوسية هرجيسة بعد تانك كوس سمين سي إسلام ركانا شركة أس كردعاء وسيرة دهرمها جدها مالتا حدا يتعرق وتاي سجال كا بيش التمناد لبا دكون يلا بيلا بعدنكا صدح گودد شده کلا وحی ممنوعه این مقالوی این کس لقرشین یا وکلا هرگیسا برعوی بربره اینا لقرشین کرین بورها چهچهیدا دوحیدا یه ببعیدا کیلا مقالوی این کس دولت هوسی هرگیسا ممنوعه قرشین تقوه هاس یه مقالوی این کلا بورها له شده کلا دمان مقالوی این کدال که وحی ممنوع که بحنت دکسی مدر دول که چهچهیدا دوحیدا یه ببعیدا سيدا كوعد حير كمامل خردولكا حير نمبر 17 أفر قدد واحي قواميسي إن قرشا غران لغاية شو تاورادا دحداد سن مغالوينكا كولان غارا حنا يشان غلياش ديگانكا يوسار دسكارشين تي تكنولوجيه دا سي لغو دياريو غوبو كوهبون تاورادا مغالا دحداد سن شن قدد واحي قواميسي إن ودا عبر كيدو يهي لبية طوان متر ayuu dhaxayso madaha ama xuduudaha laba beerood oo isku xiga dalka oo dhan laba beerood oo kasto isku xiga wada 12 mitir ay in loo dhaxaysiyo ay gudoodu gaamisay waxaana loo xil saaray wasaaradda beeraha iyo barasaabada gobolada qodobka lixaad waxa la isla qaatay in si dhaqso ah loo magacaabo gudida farsamada technical working group ee fulinta siyaasada maamulka dhulka si ay u hawlgalaan todoba waxaa la isla qaatay in wasaaradda beeruhu soo saarto habraaca beeraha iyadoo raacaysa xeerka beeraha xeer number 899 sidii in wi gudihii lagu magacaabo kuna hawlgalaan gudida ka garnaqa dacwadaha dhulka sidoo kale xeer nidaamiyaha number 14 ee gudida ku hawlgasho lagu sameeyo kaabis iyo wax ka bedel وتهي داود يال ولي وحال لصعوتان تبين تيدا توسكا هي الرئيسوبان آرتين حرونتا نيروبي أيان إذا كلاسو هال لينا تولماني يعني قبل قبضا يانو تشوغنا بالمركان يواندا يانو إيغينا داد بادن أيي لياب كنو قوتي مركي أي عركين هذا الله لغسو حكتي ويلكا ودالي مدح وينها ودنك يواندا حدنا يو بادن تهي إن مستقبالكا ودحل دونو هقامين تأبيه مركا اللو فيري حبدقنكا قويس كما دحوينها حدا تلادا ودن كاسيحي قرال وكوسو قري تويرر كايا هذا الهين بادن أبو راي او اه إنايسان دبعان لبا تضبات كير اي كو قادن كرتو إناي قبصدان اما اي قبطو مقالة دان نيروبي اي او اه عاصمة دا كينيا تاد بادن ايا اسوي ديني وحا يكو تمند على اكتداسي لبا دا دل حدا سياسد ايا كرد حيس او دقن حرير كود و اوناك سنيحي عداود يا عدو توي جوني اه مجرتو مركا لغا صوتو جزيرة دا دبعان هاتن لبدا دل اي كلو لمان
oo inta badan dabcan kalumeysada badan oo labada dal u dhashay ay deegaameysteen jasiiradaasi laakiin dhinaca kale sooyaalkoodu waxa uu iftiiminayaa inaysan jirin colaad gaamurtay oo u dhaxaysa markii uu ku dhawaaqay aragtidaas nairobi inaysan laba toddobaad ka badan ku qaadan doonin inay qabsadaan waxaa soo baxday durba oo la helay in la abaalmariyey waa la dallacsiiyey weliba darajooyin ciidannimo ayaa la siiyey maxay tahay sababtu waatan wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka uganda yoweri museveni muhuusi ayaa loo dallacsiiyey jeneraal sida uu dabcan ku dhawaaqay afhayeenka ciidamada uganda talaabadan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii dabcan sargaalkan uu soo dhigay qoraallo dhowr ah oo uu kaga hadlay duulaanka uu ku qaaday dalka talyaaniga iyo dalka kenya ee dariska la ah waxa uu bartiisa twitterka ku sheegay in ciidamada dhulka ee dalkiisa ay ku qabsan karaan magaalada nairobi laba toddobaad gudahooda hadalkaas oo ka caraysiiyey hogaamiyaasha mucaaradka uganda iyo dad badan oo kenyan ah wasaaradda arrimaha dibadda uganda ayaa war qoraal oo ay soo saartay iska fogaysay hadalkaasi sargaalkan ayaa loo arkaa inuu yahay ninka bedeli kara madaxweyne museveni oo hadda 78 jir ah oo dalka uganda xukumayay in ka badan 35 sano sargaalkan oo hore uu ahaa gaashaanle ayaa laga qaaday xilkii taliyaha ciidamada dhulka uganda kadib markii la dallacsiiyey laakiin waxa uu sii wadan doonaa shaqadiisa la taliyaha sare ee madaxweynaha ee howlgallada gaarka ah sargaalkan oo 84 sano jir ah ayaan weligiis caddayn inuu doonayo inuu aabihiis kala wareego madaxweynaha waddanka ku yaal bariga afrika si kastaba ha ahaatee isagoo u dabaaldegaya dhalashadiisa bishii abriil waxa uu ka hadlay ku guulaysiga awoodda dalkaas waxa uuna sheegay inuu dhowaan ku dhawaaqi doono barnaamijkiisa siyaasadeed siyaasiyiinta iyo kooxaha mucaaradka uganda ayaa museveni ku eedeeyey inuu wiilkiisa u diyaariyey si uu xilka ugala wareego marka uu isagu ka dego xukunka museveni ayaa uganda xukumayay 1986 ilaa iyo maanta oo 2022 ah isaga ayaa jooga xukunka oo xilka haya way yahay aynu ka soo laabanno tolman maxay kula tahay horta waa arrin la yaab leh hadal ka soo yeeray wiilka u dhalay hogaamiyaha dabcan hadda xukumaya uganda yoweri museveni dad fara badan oo kenyan ayaa ka filceliyey midba horta waxaan ku arkay saarka qoraal uu soo qoray kenyan oo asaga twitter ahaan uga filceshay meesha qabashada kaga baxan bay waseynta aabaha marka waxyaala la yaab leh oo fara badan bay ku falceliyeen dadka kenyaanka oo mataqaan aada uga carooday hadalka soo yeeray dabcan hadal laga filaya maa inkastoo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka uganda iska fogeysay eedahaasi marka kolley waxa ay tahayba hadalka uu ku dhawaaqay saa sheegtan waxaa laga yaabaa in loo diyaarinayo ninkan inuu la wareego jagada madaxtinimada ee dalka uganda maadaama uganda uu in badan gacanta ku hayay ninkan iyo aabihiis waxaa moodaa inay sii baaba-ayso ama dalkan oo hadda faqri aada moodo inuu ka mid a wadamada ugu faqrisan eastern africa ku yaala oo xagga horumarka hadday tahay xagga dhaqaalaha hadday tahay oo markaas sii geli doono waqti dambe oo qof gacanta kusii jiri doono marka cayidiriso wallaahi waanu hadalay dadka ay kenyaanka aada ula yaabeen iyo dad fara badan afrikaan ha falcelinada waxaa ku jira la yaab lahaa markii uu yidhi dabcan laba toddobaad nagu qaadamayso qabashada nairobi qolyaha soo qoray war nairobi iska daayay ninka aabaha dharka u tala baa qabasho u baahan yacni dharka waaweyn oo aan sayskiisa laakiin soo saaraa mogta marka wuxuu dhahay allay leh kaas baa mudan in lasoo qabto oo runtii lala xisaabtamo sababtoo aabaha buu dayacay marka afrikaankuna waxay caado ku yihiin iyow baashu boqortooye maaha dhaxaltooye maaha xukun umadeed weeye bulshaa wadaagta hadba ciddii mudan ba ay tahay in la doorto laakiin afrikaanka qaar waxaad moodaa dee xoriyadii baa laga qaaday awooddii go-aaminta ma lahan runtii dee haddii mustaqbalkaada aysan cidna runtii kaala tashanaynin waxyaabaha dhaawaca ummadan u geystay ee dib u dhigay kamid tahay marka hadda uganda 35 sano xukumaya inta dhiman uu sii xukumi doono ilaahay baa garanaya sudan waad ogeed albashir intuu xukumayay runtii hadda dabcan jabuuti waad ka warqabtaa dabcan sidoo kale ruwanda waad ka warqabtaa xaalku waaska bareedha welina waa afrikaanka afrikaanka waxaa moodaa saan horey u sheegayba inaysan u daneynin mustaqbalka dalkooda u muuqato maalin xukunka ay sii joogayiyo waxay sii macaansanayaan marka kolley waa un dhacdooyin waxaana fiican inay markaas ku quus qaataan wadamo fara badan oo keligii talisnimada ama shaqsigii maamulayay maanta kasoo kamala sida soomaaliya oo kale marka kolley waa arki doonaa wiilkan meesha ku dambeyn doono iyo inuu aabihii kala wareegi doono iyo inuu shaqsi kale kenya uganda ay u diyaarin doonto